gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Haaji Cali oo kormeer ku mareeyay gobolka Salal ayaa maanta dhagax dhigay xarunta fadhiga uu noqonaysa maxkamadda gobolka Salal iyo xabsi uu yeelanayo gobolkani Salal gudoomiye Aadan Haaji Cali oo ay weeliyaan gudoomiyaha gobolka Salal Dr. Ahmed Nasir Maxamed Haashi iyo maayirka degmada Seylac Mudane Xuseen Iidla Barxalle ayaa dhagax dhigay xarunta maxkamadda iyo xabsigaasi muddada dhow laga hirgelin doono degmada Seylac kadib dhagax dhigaasi ayaa waxa hadalka goobtaasi ka soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Salal iyo maayirka degmada Seylac iyaga oo ka warbixiyay baahida loo qabay xabsi uu yeesho gobolkani Salal iyo ahmiyadda ay u leedahay gobolka xarunta maxkamadda ee gobolka Salal gudoomiye maxkamadda sare iyo maamulka gobolka heer degmadeena Seylac waxa soo wadiyay halkan dhagax u dhignay aan diski jeelka cusub ee yeelan lahayd gobolka Salal iyo caasimadda degmada Seylac iyo maxkamaddu iyaduna barbarka ka tahay xeeralintii si wada jir ah baan eeriyada u seenay eeriyadaas oo dhan dhanna lixdan dhanna shan iyo lixdan oo ku filan baan is leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta si wada jira ayaanu dhagaxan u dhignaa iyadoo baahi weyn aan u qabnay gobol ahaan in aanu dardar la geliyo maanta marka madaxda noo gudoomiyaha maxkamadda sare madaxda noo timid xagga maxkamadaha nooga timid ayaan isu wada jiraa halkaas ugu wada dhagax dhignay ilaahay khayr nooga dhigo sida oo kale waxa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda raxfaanka ee gobolada Awdal iyo Salal gudoomiyaha maxkamadda degmada Seylac iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland gudoomiyaha raxfaanka gobolka Awdal iyo Salal waxa sharaf noo amaanta inaan halkan Seylac imanno iyadoo noo yimid deegaanka ah gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Haaji Cali aad baan ugu faraxsanahay waa gudoomiyihii koobaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka socda ee soo gaadha Seylac taasina waxay cadeynaysaa in xawaaraha ku socdo cadaaladdu qorsoorka ku socdo waana ilaahay mahadi muqti maradin maanta la dhagax dhigay muxuu ahaa halkii maxkamadda iyo iyadoo maxkamaddu horba ay jirtay laakiin aad baan ku faraxsanahay cadaalad qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan kaloo mahad celinayaa gudoomiyaha ama duqa gobolka Salal duqa degmada degmada Salal Seylac gudoomiyaha gobolka gudoomiye xigeenka isuduwaha wasaaradda maaliyadda taliyaha qaybta gobolka Salal oona dhagax dhigayo iyadoona weligeed una iman ilaa siyaad barteen in mas-uulaha maxkamadda sare ka socda dowladdan intaan soo goosatay ee maartay Soomaaliland aan noqonina nani ka horreeyay iman waxaa horta mahadnoo ah oo ilaahay xaggiisa aan ugu mahadinaynaa isagana xaggiisa ilaahay uu ku karaamayo aan rajaynayaa waxay noo sharafo maanta inaan halkan dhagax dhignay oo ay degmaduna bixisay dhulkii loogu talagalay oo maayirku inala joogay xabsigii loogu talagalay gobolka Salal oo ka dhismi doona caasimadiisa Seylac iyo maxkamaddii gobolka Salal oo degmo gobol ah iyo xeeraalintii oo iyaduna halkan ka dhismi doonta marka waxaan rajaynayaa haddii la yiraahdo labadooduba in dadaal laga galo oonu dardar gelino sida oo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland mudane Aadan Haaji Cali ayaa xariga ka jiray xafiisi kumeel gaar ay ugu shaqeyn doonto maxkamadda degmada Seylac kaasi oo hagaajinta iyo qalabayntiisa ay iska kaashadeen dawladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda ee gobolku waxaana hadalka kooban ka soo jeediyay goobtaasi gudoomiyaha gobolka Salal Dr. Ahmed Nasir Maxamed Haashi iyo gudoomiyaha sare ee maxkamadda gobolka mudane gudoomiye waxa weeyaan xafiiskayga waa laba hool mid baan idinku daaqay markaa inaad ku shaqaysataan maxkamaddu ay markaa ay ku hawlgasho si ay howlaheeda gobol ahaaneed degmo ahaaneed ugu qabsato aad weydiisa ugu horreysa waxaan ku nimid halkan booqasho saan la socoteen garsoorkii cadaaladdu intii dambe dugu habayn iyo dardargelin badan baa ku socotay waddanka oo dhan baan booqanay markaa tan waa booqashadii ugu dambeysay waa degmadii ugu dambeysay oo runtii baryahaabaa wadnay waxaanu doonaynaa wax la dhibaado saa la socotaan maxkamadda halkan markii hore waxay maxkamadda degmada Seylac bay ahayd marka waa la dalacsiiyey waxaanu ka dhignay maxkamadda heer degmo heer gobol baa laga dhigay si dacwadaha degmadan ay u qaado dacwadaha gobolka Salal ka yimaadana ay u qaado oo kan laba awoodood buu yahay marka taa horta tallaabo hore loo qaaday weeye
markii uu horeeyay taariikhda booqasho uu ku yimaado gudoomiye maxkamadeed oo heer qaran ah degmada Seylac iyo gobolka Salal iyadoo socdaalkani gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland laga filayo in wax weyn uu ka bedelo hanaankii garsoorka iyo cadaaladda ee gobolkani Salal waa Cali Xajar telefishanka caalamiga ah Star TV magaalada Seylac